ورانه فاكا وقتي اي اهيب من حوينها والاختهين انو حلكي وصور ايتي فاكا سيالكي صبح النمو ايا قري ايسي وحا اسكو هريريي عيدا الا ليحكم او جاري او وطا الا كبيرت بطر جاري او جواريدا جاشامن كوا نوضو طاقل ديارة ضها iyo helikoptero iyo tankiyo iyo beebey wax ay wadanin ma jirto ayay gurigiisii isku hareeriyeen halkaas ay ka qabteen iyaga oo jir dilay ayay halkaa ka kaxayseen oo diyaaradii helikopterta ahayd ay saarteen marka la wadayay madaxweynihii hore cabdi maxamuud cumar waxaad sheegtay in la jir dilay annaguna waxaan maqlaynaa warar ka duwan kuwa oo ah in ciidamada federaalka ethoobiya ay u galbiyeen dhinaca magaalada addis ababa oo uu raacay maxaa xaqiijinaya in jirdilka iyo weerarka aad sheegaysa u dhacay walaal horta anigu waxa weeye waxaan ahay nin sugaana waxa aan kuu sheegahayana waa wax xaqiiqda ah wax markay dhacaana waad ogtahay wararkan wax beena unbaa la wada bixiyaa ninka kulaalaya waa nin waa wax aan kulaalaya waa sugaan weeye sida aan kuugu sheegay ayay wax u dhaceen sida aan kuugu sheegay wax u dhaceen shalay madaxweynaha hadda kusimaha ah ee cabdi maxamuud cumar bedelay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ethoobiyana ay ogeyd jagada loo dhiibay arrintuna ay degan tahay xaaladdu ay degan tahay maxaa isbedelay markaa oo weerarkan keenay walaal wax isbedelay oo arrin caadi ah ma jirto magaaladay jigjiga ahayd xaaladeeda laftigeedu dadkii degenaa way wada kaxeen hal qof oo jooga inku yaranay joogtana gaajo iyo biyo la-aan bay u dhimanhayaan haddaad rabtaanna idinku dad kale xidhiir waa la samayn kartaan xabadna waa lagala daalay arrintuna sida anigu aan hadda kugu sheegahaya ayay u dhacday magaaladii jigjiga ahayd iyo dadkii shacbiga ahna waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo caalami ah in lala soo gaaro magaaladii iyaga unbaa jooga dadkii ku haray halaalkaabay xabad kala wada daaleen yay ugaarsanayaan iyagaa jooga magaaladuna waxay noqotay magaalo military bay noqotay ethoobia constitution iyo sharciga ay leedahay sharcigii ethoobia la jabiyey maatadii maatamadii baa la laynayaa biyahanagii oo dhan baa la dhacay reerka dadkaagii oo dhan baa kaxay intii ku hadeen ood iyo biyola-aan bay u dhimanayaan